السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن دا وضيال ملو البوا جوكتان يسوى البوا نو مغليسان كسو دوادا وحن هل كان يدين كسو قد بينا وراركي ودن بيه عالم كي يسوماري دا يسدو كلا وراركي ودن بيه دا غالدا كسو عدا وقوي غدل كي إتوبيا هدي اي نو اقنو غدا بدا وراركي نو ودور كرونا وحاكم دا إتوبيا ايا شاكتاي إن مرايكن كو ودور بيدايو إن او دلال كلاحا جودو أرماها دل كي إتوبيا halkii oo Itoobiya kala arisan lahaa sida lagu sheegay warsaxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya dhawaan ayuu Mareykanka hoggaaminta Kenya kala arinsaday sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka aloosan dalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya hoggaaminta sare ee Itoobiya ayaa loo furay kulan wada tashi ah oo saddex cisho soconaya waxaana looga wada hadlayaa sidii ay dawladda ay go'aan uga qaadan lahayd Tigray maadaama ay dawladda doonayso in dagaalka lagu soo afjaro qaab wada hadal ah ciidamada jabhada u dagaalanta xoreynta shacabka Oromia ee OLA oo isticmaalaya gaadiidka dagaalka ayaa sheegay in ay dagaano hor la qabsadeen isla markaana ay doonayaan in ay dhul horne oo aan deegaanka Oromia ahayn in ay qabsadaan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka qayb iga laa saaxiibka waana soo dhow een ilaa saad baad u mahadsantahay xaaladda dalka Itoobiya een markii aan guda galno een ciidamada een Tigreega ayaa wada abaabulka ugu dambeeyay rabaan inay ku soo rogaan ciliyaan een sidoo kale to een ciidamada OLA ee xurinta Oromia ayaa bilaabay abaabulkii ugu weynaa een ayagoo hadda ku siisay qayo deegaamo aan hore looga baranin een sida een gobolka Axmaarada ay rabaan inay een ay qabsadaan qaybo kamida iyo dhamaanba dhulka een Oromia dariska la een waxaana cabsi weyn laga qabaa in dhanka Soomaalida een ay u soo siqaan ururka xurinta Oromia ayaa looga baranin een inay ku siqaan een dhul aan ka tirsanayn gobolka Oromia ayo ku hawlanaa qabsashada gobolka Oromia een qaybihiisa kala duwan waxayna qabsadeen dhul aad u ballaaran tan iyo intii ururka een TPLF laga saaray gobolka Axmaarada waa tahay ee Itoobiya waxay maanta warsaxaabeed ka soo saartay arintii uu Mareykanka uu sheegay ahaa inuu kala xajoonayo Kenya sidii colaadda ka tagan Itoobiya lagu soo afjar lahaa nabadgelyo Itoobiya waxay sheegtay in arintaasi ay u aragto faragelin kale maxay tahay sababta uu Mareykanku u doonayo inuu kala hadlo arrimaha Itoobiya Kenya een ilaa soo dhaafay sadex octoobar Mareykanku een waxaad moodaa in geed dheer iyo geed gaabanba uu istaagayo een sidii uu ku xalin lahaa xaaladda dalka Itoobiya een laakiin dadka siyaasadda een yaani dagaalka Itoobiya dhamaan Itoobiya siyaasadeeda falanqeeyay waxay leeyihiin een Mareykanku wuu uga daraya een meermeerashadan uu ku meermeerashanay wadamada dariska ah ee uu leeyahay een iiga ergeeya dalka Itoobiya masuuliyiintiisa een sifa aan ku xalin xaaladda dalka Itoobiya Mareykanku wuxuu awoodaa in uu si toos ah een oola hadlo xubnaha kala duwan ee dawladda federaalka Itoobiya een haday noqoto ra'iisul wasaare iyo dhamaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya een laakiin waxaan moodaa inuu arintaasi Mareykanku ka gaabinayo uuna door bidayo in uu Kenya uga wakiisho xaaladda dalka Itoobiya si fadl waxa la laakiin arintaasi waxay ku keenaysaa siyaasadda dalka Itoobiya dhaawac aad u weyn hadii loo soo adeegsado wadan aan ahayn wadankii yacni hadhowtadii for example een ay xalintaasi ay ku guuleysato Kenya een dignitygaas waxay helaya Mareykanka Kenya hata koleto een lama siinayo een yaani masuuliyadaas iyo sidoo kale to een horumarka ay sameysay ka sameysay dalka Itoobiya Mareykanku ma waxa uu wajiga siin laayahay ee Abiye Axmed oo anagnahay in dagaal badan ay isla soo mareen marka ma waxay kula tahay in Mareykanku uu wali u taaglaayahay siyaasadda Abiye Axmed een Abiy Axmed wuxuu iska bariyeelay dhamaanba faragelinta shisheeye een asoo dhanka kalena doortay een wadamadii aan calaqaad ka fiican la lahayn dawladii hore ee dalka Itoobiya soo maray een sida wadanka Turkiga iyo dhamaan kan China iyo Russia soo calaqaad fiican la yeeshay dhanka kalena iska xidhay wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Mareykanka marka halka waxaad ka arki kartaa Mareykanku in uu leeyahay albaab uu ka galo siyaasadda dalka Itoobiya sidaa darteedna wadamada ay saaxiibada dhow yihiin Itoobiya uu u marayo
leeyahay iga ergeeya Ethiopia sifadii aan saaxiib ku noqon lahayn Abi Ahmed marka Abi Ahmed arintaasii in xogow uu ka yara in uu dhalilay mana ogalaanin ilaa xilligan in mana u maleeynaayo in Ethiopia ay loo soo dirsan karo wadan kale ayada jaar la ama saaxiib la marka arintani in Mareykanka waxaad moodaa inuu waji gabaxyo badan uu kala kulmay sidii uu ku gali lahaa xaaladda dalka Ethiopia ama uu ku waji lahaa ayadoo in mas'uuliyiinta dalka ugu sareeya Ethiopia ay Mareykanka ku dhaliilayaan in urka TPLF iyo Mareykanku ay yaani xidid fiican leeyihiin sidaa darteedna meel ay iska soo galaan aysan jirin Mareykanka iyo dawladda Ethiopia siyaasadeed marka Abiy Ahmed marnana ma ogolaanayo in wadan loo soo diro in waan ogeydo in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta markii uu tagay dalka Ethiopia in wax wada hadal oo fiican oo halkaas ka dhacay ma jirin in wuxuu kulamo waaweyn la qaatay mas'uuliyiinta dalka Ethiopia wax hormar ah ama wax mid dhalayna ma jirin sidaa darteedna madaxweynuhu dib ayuu ugu salaabtay dalka Kenya in waxaana halkaas aad ka arki kartaa in Mareykanku mar walba uu pressure saaray Kenya si fa xaaladda dalka Ethiopia ay yaani looga gaaro hormar ka duwan kii hore maanta hoggaaminta sare ee Ethiopia waxaa loo furay kulan wada tashi ah oo saddex maalin soconaya sida ay dawladdu sheegtay wada tashigan ayaa waxay dawladdu ay ugu arrinsan tahay ama uga gol leedahay sidii colaadda Tigray loogu bedeli lahaa wada hadal waxaan ogeyn in ciidamadii dawladdu ay joogaan xuduudda oo abiyi sheegay inaysan gudaha loo galeynin maxay tahay ahmiyadda gaarka ee waqtigan ay u leedahay in wada hadal lagu saafiray dagaalka oo horaan lagu afjari waayay horta ilaa 3 Oktoobar dawladdu isku day badan ayay sameysay oo xaaladda dalka Ethiopia ay ku qaboojinaysa dagaalada dalka Ethiopia ka socdo dhanka kalena dawladdu ayadoo wado dadaaladaas ayay hadana waxay wadaa duqeymo kala duwan oo u geysanaysa dadka raidka ee ka soo jeedo Tigrayga ayo dhanka kalena loo geysanayo tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka lana xidxidayo haldoorka u dhashay gobolka Tigrayga marka halka waxaad ka arki kartaa in dawladdu aysan ka go'aansanayn ama ay ka go'aneyn in Ethiopia dagaalkeeda xal laga gaaro wali waxa ku jirto qabkii weynaa ee dalka Ethiopia ama Ethiopiyadii hore lagu yaqaanay ayadoo ay ahay taasi in wix alaaliya wixii dawladda ka soo horjeeda la xiro la ciqaabo dhanka kale la dagaalamo marka dawladdu ayadoo madaxa u taageyso ayay hadana waxay wadaa abaabul ayadoo samaysay gudiyo kala duwan oo heer caalami ah oo halkaasi la rabo in ay yacni xaaladda dalka Ethiopia ay nabad ku soo dabaalaan ama ay wada hadal lagu dhameeyo xaaladda dalka Ethiopia laakiin dagaalkani iyo sidoo kaleeto duqeymahani socdo iyo wada hadalladan iskarab socdo waxun baa ku qasmayo dawladdu waxaa fiicnayd inay xabad joojin ay ku dhawaaqdo haday rabto hal dhinac ha ahaato ayna taas bedelkeeda ay uga faa'iidaysato wada hadalladan ay ku dhawaaqday ayadoo xabad joojinta samaysay laakiin ayadoo dagaal wado wada hadal waxba kuma imaanayo dhinaca kale jabhada awalle waxay soo bandhigeen maanta gaadiid dagaal iyagoo sheegay in ay isku fidinayaan deegaanada kale ee deriska la Oromia waxayna hooyo u sheegeen in deegaanka Oromia intiisa badan ay gacanta ku hayaan horeyna deegaanka Oromia madaxdooda waxay sheegeen inay u maarala yihiin jabhadan xoogga weyn ee awalle maxay tahay arintaasi maxay ku soo kordhin kartaa xaaladda wali ka aloosan dalka Ethiopia urkani OLA waa loo maareelayay dawladda Ethiopia Abiy Ahmed uu hoggaaminayna waxaad moodaa in ay ka gaabisay la dagaalanka ama dhimida awoodaha ay la imaanayaan urkan OLA OLA mar walba marka dambeysa waxay soo bandhigayaan gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo tababar ay u soo xidhiyaan maantana hanjabaadooda ugu dambeysay way kaga dhamayn doonaan waana aragtay hadda way isbalaarinayaan gambeella ayay hadda lagu sheegayaa in madaxoodii ay ka dagaalamayaan waxaana cabsi weyn aan ka qabnaa innaga markaan ay deegaanka Soomaalida markaan ka hadalo in deegaanka Soomaalida ay urkani ay soo galaan oo halkaasii dagaal ay ka bilaabaan meeshaasi waxaad moodaa in deegaanka Soomaalida madaxdiisu aysan u heelalayn in ay yacni ka hortagaan ama ay iska caabiyaan ama ay tatabar weyninba inay iska caabiyaan ururkan awoodda intaa leeg iskale marka ururkani dawladdu waa inay feero gaara ay u yeelato hadday noqoto heer deegaan iyo hadday noqoto heer federaalba aad baad mahadsantahay dawladdu waxa intaas ku soo gabagabeyna barnaamij kumna aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyay ee dagaalada ka socda dalka Ethiopia tan inta falanqeyntan teed xigta aan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.